madaxweynaha wadanka haysta waxaan kula talin lahaa wad buuqa taagan oo dhammi hal kelmado uu yidhaahdo ku degi lahaa hal kelmado uu yidhaahdo ayuu ku degi lahaa isagaa ku filaan lahaa ninka la odhan jiray mucaawiya ibnu abi sufyaan radia allahu tacaala canhu saxaabi buu afartan sannadood buu xukumayey ayuu xukumayey wadanka la yidhaahdo ayuu xukumayey meesha shaam la odhan jiray dad baa way u yimaadeen waxaa meesha shaam la odhaa waa meel dhib badan dhib badan dhib badan afartan sano siday kugu suura gashay inaad xukunto wuxuu baynanii wabaynii wabayna naasi shacratun amuduhaa idaa tarakuuha wataraktuhaa idaa maduuha shacrata mucaawiya la dhaha waa caadi waa mathal waa tusaale halhays wey tintii mucaawiya la dhaha magaceedada tinta mucaawiya macnaheedu waxa weeye dadka iyo aniga waxaan o dhexaysa bu dhaxa batima ah oo wax jeecsan tintu tin dheer imika haddii darafkeeda lagu dhiibo adna darafkaa aad qabato dee tin waa taqaanaa haddaa kala jeetan way go'aysa markaa wuxuu ihi aniga iyo dadkaas xabo tinaan o dhexaysa buuri hadday jiidaanay maalmaha qaar isadkayaan gebigeeda waan sii daayaa gudi bal halkay la tagaa baan eegaa gudi mudday haystaanoo wuxuu yidhi anaa dabciya maalinka anigu ay sii daayaan xaggooda ay ka dabacdana anaa giijiya gudi saasaan ku maamulaa gudi muxuu ka wadaa tanaasul baan ku wadaa maalmahay adkaateen arkay in laygu soo jeedo indhuu igu maqan yihiin anaa dabciya maalmahay iyagu dabciyaanna anaa yara giijiya oo dee hab maamul si ay meesha u noqoto anaa arrinta yara giijiya arrinta looga baahan yahay markaasi mas-uuliyiinta gaar ahaan mas-uulka u sarreeya waa shacratu mucaawiya wey markuu arka xaaladdu inay adag tahay inuu dabciyo taasi waa qodob qodobka labaad cid kasta oo ay kow ka yihiin qolyaha mucaaradka ilaan si caadiyan u wada hadlaynaa xaaladdeenu imika xaalad caadiyaba ma ahaba islaamku imika mucaarad iyo muxaafid bayn umu qaybiyeen ummad iyo dowlad madaxdeeda bay noqon lahayd laakiin innaga saa dooranay soo maaha iyagana waxaan odhan lahayn lidawri lahum lilamri lahum dawrun kabiir arrintan waxay ku leeyihiin dawrka ugu weyn ayay ku leeyihiin nin baa waxaa la yidhi ceebo la gudoon horta waxaa kow ka ah tanaasulka wax waa nacasnimo maaha xataa waxaad adigu leedahay ka soo qaad waxaad leedahay hadaa xataa iskaba dayso nacasnimo maaha ummaddaad u tanaasusho xasan binu cali raximahullah waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ammaanayba isagoo yar ee yidhi inankaygaa ma aragtaan waa sayid soo socda mustaqbalka ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba ummadoodo ismarin lahaayo waaweyn muxuu uga jeeday maalin la yaabanaayo ay saxaabadu laba qolo u kala safnaayeen iyo ciddii la socoto arrintuu ishaysay aayarunbuuntu u yimi cali yidhi wauyuu yidhi waxaan u jeedaa darafi ka soo horjeeday waa kuu tanaasulo mucaawiya waa kuwii la yaabay waa kuwii ku xanaaqay waa meesha shiicadu ka dilaacday waa meesha firaqa qaarkood ka baydheen waa meesha markaas dad badan ku ceebeeyey ee la yidhi waxa weeyaan waa doqonniimo waa nacas maamulba madax baa lagaa dhigay sideed u tanaasushaa laakiin maxay noqotay ummaddii muslimku maalinkaa laga bilaabo cidda moo iskhilaaftaba inaan la arkinba waxyaabaha qaarkood in la tanaasulo haddii aad tidhaahdo heshiiska waan ogolahay laakiin aad tidhaahdo qodobka noocaasi saasun buu ahaanaya heshiiskeeda basha markaa waa gabadhii la sheegay oo kale ee tidhi inankayga magacu soo bixiyo magaciisuna bishardi waa inuu markaasi zayd noqdo hadda nin bay ku leedahay magac usoo bixi magacaasina zayd ha noqdo bay tii daadaa boo bixiyo orta kaaboo ugu yeedhbu kuuri haddaad tidhahda na heshiisiiye laakiin bishardi qodobka nagu heshiisiiye ma heshiisiin ba waxaas waa inaad tidhahda na heshiisiiye oo wixii soo baxay ee aa u aragtaan diyaar baanu nahay waa inaad tidhaahdo laakiin kaa lagama tanaasuli karo kaanan saacad ma noqon karto kaasina sidaa ma noqon karto heshiiskan oon ogol lahay ma noqonaysa iyaduma marka iyagana waxaa loo baahan yahay inay iyaguna tanaasulaad iyo caqli iyo maskax lagu daro oo maaragtay dowrka ay arrintan ku leeyihiin ay qaataan dadku dadka intaa ka soo haday gaar ahaan dadka wax ka go'aan ila ummaddu isku dhex jirtaa berigii hore waxaan ku ladnay oo ilaahay subxana wa tacala idigu sabata bixiyey qolada guurtida la odhan jiray soomaalida kalena way idigu majeeran jireen xaqiiqatan hadday yihiin soomaalida etoobiya hadday yihiin soomaalida kale waxay odhan jireen miy waxaadna dheertiin aqalka guurtida ayaadna dheertiin berdooda waa ku imanayaad ogeydeen qolada jigjiga ee eeganayee lahaa qaabka guurtida loo dhisay baanu doonaa annagu inaanu guurta u dhisno laakiin waxaad moodaa gurigaasi sida iyaguba afkooda ka qiraan odayaasha sii joogaan inuu gurigaasi hoos u dhacay oo uu ciiray oo aanu jirin xilliga kuu shaqayn jiray xilligan bay ahayd xilligana meel ay marayaba maynaan aragba sababtana waxaa keenaya waa la iska garanayaayo dee dadkii xilligaa la geeyeyo ama duqoobayntoodii badeed ama dhintay allahu naxariistee sidaa daraaddeed waxaa innaga inala gudboonintayna kale ilaan guurtu way joogtaay kale oo fara badanye dadkii hawshan ka shaqayn lahaa
in la helo oo ay ka dhabtahay ma aha meelaha in laga dhadhawaaqo.